maxaad kala socotaa sidii ay ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan ugala wareegeen labada gaadhi kulanyo uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka puntland waa sidee xaaladda nabadgelyo ee gobolka soolo ay gacmo jiritaanka somalilan kasoo horjeedaa ka faa'iideysanayeen guusha ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda somalilan ay ka gaadheen jiidda tukaraq ayaynu warbixinteenna kusoo koobayna ciidamada qaranka somalilan oo ah kuwo aan loo babaac dhigi karin kuna fidsan guud ahaanba gobolka sool oo ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa sugayah ayaa la kulmay dhowr gaadhi oo ka yimi magaalada garoowe oo uu saaran yahay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka soomaaliyeed ee puntland oo muddooyinkii ugu dambeysay ku howlanaa nabadgelya darrada gobolkaasi iyo deganaanshala'aanta <muchas> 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 wakhtigan xaadirka ah ka jirta ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan ee jiidda tukariqeed ayaa wax yar unuu kaga fikaday madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka soomaaliyeed ee puntland axmed karaash hase ahaatee waxay soo qabteen laba ka mid a baabuurta ilaaladiisa ah oo iminka wixii ka dambeysa ay ciidanka somalilan munaafacadsan doonaan tanina waxay farriin cad u diraysaa cid kasta oo somalilan soo hunguraynaysay inuu yahay ciidankeedu mid la ysku hallayn karo awooddiisana aan cidina u babadhigi karin guud ahaanba gobolka sool ee bariga somalilanna ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa uu si buuxda gacanta ugu hayo farriintan uu diray ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda somalilan oo cid kasta oo ku socota soo hunguraynaysay gobolka sool amase soo haybsanaysay ayaa shacabka somalilanna ay si weyn ugu diirsadeen una noqon doona dhiirigelin gobolka sool gaar ahaan magaalada la laascaanood o ay maalmihii ugu dambeysay qalalaasi siyaasadeed kasoo noqnoqdayna waxa ay ogaadeen inay ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan ammaankiisa gacanta ku hayaan kuna filan yihiin dhowrkii gaadiye uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka soomaaliyeed ee puntland ayaa waxa ay dib ugu noqdeen magaalada garoowe kadib markii laga qabsaday laba ka la mid a dhinaca kale waxaa ka socda dhaqdhaqaaq nabadgelyo magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool oo ay kula shirayaan wefdi culus oo xukuumadda somalilan ka socdaa waxgaradka iyo madaxdhaqameedka si halkaasi nabadgelyo waarta looga gaadho qorshaha jamhuuriyadda somalilan iyo qarankeeda looga soo horjeedana loo soo gabagabeeyo wixii wararee kasoo kordha magaalada laascaanood ee xarunta gobolka soolla waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheenna soo socda ab la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicathonka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal korka khedmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabsiil hwlfudaydiyaaaga maaliyaeed